maamulka dawladda hoose ee magaalada berbera ayaa bilaabay duminta dhismaha guunka ee dugsigii hore ee bursade ee ku yaala gudaha garoonka kubadda cagta ee magaalada berbera dugsigan oo dhisme cusub ay ka hirgelin doonto wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay howlgalkaasi maayirka magaalada berbera cabdishakuur cidin waxaana hadalladiisi ka mid ahaa noo ah in dugsigii sare ee bursade asal ahaan halkii uu ahaa inaanu dib ugu soo celino maanta oo aanu ka rimuuf karayno aanu ka dumino dhismihii hore ee looga guuray u suurtageli waayey inay caruurta wax ku barato ayaa runtii wax qiimale noo ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiiradda wasaaradda waxbarashada oo isku hawshay, ilaahay ha ka abaalmariye, wax qiimo badanna u soo kordhisay gobolka Saaxil oo in badanna waxbarashada dalka jamhuuriyadda Soomaaliya oo wax ka qabata. Ayaan aada ugu mahad celinayaa iyo diniintii ku jirtay meel geyno kana xalino dhibaatooyinka ay tabayaan sida ugu macquulsanna aan wax ugu qabanno. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Suhayl Maxamed Cali ayaa isna dhismaha guunka ee dumintiisa la bilaabay tilmaamay inay dhammaystiri doonaan dumintiisa isla markaana ay wasaaradda waxbarashadu ka bilaabayso dhisme cusub. Xildhibaan Mustafa Xoolow iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dowladda hoose ku bagaadiyey hawshan ay wasaaradda waxbarashada la qabanayaan ee bannaynta dhismahaasi. Dugsiga sare ee bursade ayaa ka kooban laba dabaq oo isu dhow, waxaana muddooyinkii hore ilaa iyo 30 sano balse ay deganaayeen dad danyar ahi. Dhismaha dugsigan ayay hore u ballan qaaday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaana la filayaa in dhismihiisu bilaabo marka ay dhammaystiranto duminta dhismaha guunka ahi. Cabdikariim Siciid Saalax, Hon Cable TV, Berbera.